wxa magaalada muqdisho ka bilowday dibadbaxyo ay dhigayaan dadweyne isaga kala yimid degmooyinka gobolka banaadir banaanbaxani oo ah mid ballaaran ayaa waxaa soo abaabulay oo tan iyo xalay ku hawlanaa xubno ka kala socda maamulka gobolka banaadir iyo xoogaga wadaniyiinta dibadbaxyada ayaa haatan ka bilowday qeybo ka mid a caasimada sida taalada daljirka daxsoon iskoyska sanca iyo kilomter for dadka dhigayadibadbaxyada oo lagasoo ururidhammaanba degmooyinka gobolka banaadir ayaa wata boorar lagu soo hardhay sawirada madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ujeedka dibadbaxani ayaa ah kuwo lagu taageerayo codsigii uu shalay farmaajo ka horjeediyey baarlamaanka ee ahaa in gobolka banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare sidoo kale waxaa saaka la xidhay jidad muhiima oo ay ka mid tahay wadada maka al mukarama iyadoona lasoo dhoobay ciidamo dheeraad ah si ay u xaqiijiyaan amniga si kastaba ha ahaatee arrimahan ayaa kusoo aadaya iyado horay loo go-aamiyey in gobolka banaadir uu toddoba xubnood ku yeesha aqalka sare oo lagu qaybsanaya nidaamka afar dhibicshan ambabase loo yaqaano or ka taasi oo ay si weyn uga soo horjeesaan siyaasiyiinta waxgaradka magaalada muqdisho cabdirashiid maxamuud maxamed star tv